baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyay la sameeyay Soomaaliland ayaa lagu sheegay in 38 qof la baaray 19 qof ayaa laga helay xanuunka COVID-19 19 kubaa waa Soomaaliland bukaanadani 12 qof ayaa lagu sheegay inay rag yihiin halka 7 qofna ay dumar yihiin daada bukaanadani ayaa u dhaxaysa 10 jir ilaa daada 98 jir hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Hussein Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagaya warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 maanta oo ay bisho tahay 8 bishii lixaad waxaan halkan doonayaa in aan idinkula wadaago sidii caadada inoo ahayd cudurkan loo yaqaan COVID-19 waxaan aan idin siinayaa xogtii 24 saacadood u dambeysay ee la xiriirta cudurka haddaba hadii aan ku bilaabo intii cudurkani jiray laga bilaabo maalintii qofkii u horreysay aan xaqiijinay ilaa maanta 494 qof ayaa cudurka laga helay 24 saacadood ee u dambeeyayna 19 qof baa laga helay tirada guud ee intii cudurkani bilaabmay la daweeyay ee ka bogsatay cudurka gabi ahaanba waa 37 qof wax dhimasho ah oo cudurkaasi maanta Soomaaliland ku dilay oo lasoo sheegay ma jirto waddankeena tirada guud ee dadkii dhintay intii cudurkani jirayna waa 24 isma ay bedelin maadaama aan maanta cidi dhiman tirada guud ee cudurka ku jirta karantiinku waa 26 qof shaqaalaha diyaarka waa ay la diiwaangeliyay haddii arrintu ay faraha ka baxdo loo yeedhan karo waa 800 horta xaaladii guud inteeda badan waa sidaa waxaan se ugu ku celinayaa markii cudurka caadadu sida ay noo ahayd waxaan idiin sheegayaa in aynu bal dib isku xasuusino wacyigelintii wacyigelinta waxa ugu mudan maanta iyo xilligan aynu joogno kala fogaanshaha iyo gacmo maydhka iyo haddii aad isku aragto qofa yaryar iyo xumad yar inaad gurigaaga joogto weliba haddii aad leedahay urtu si kaa noqotay iyo dhadhanku ama dhadhanku ama labadaasoo wada socda ama midkood waxa weeye markaa waxa loo baahan yahay haddii ay sidaa tahay inaad reerka meel gaara isaga xidho u sheegto inaad shakisa ka shakisan tahay haddii aad doonayso in lagu hubiyo laakiin waa inaanad ka bixin gurigaaga haddiise neeftu ku dhibayso xumad iyo qof aanaad leedahay waxa ugu horreeyaad samaysaa waxa weeye inaad la soo hadasho 988 iyaga ayaa taladii aad u baahnayd ku siinayeen عبد الرشيد محمود محمد ستار تي في هرقيسة